السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر واسكر official studio بس UK دلك إنجليز كمجال مانشستر أدي هذا لي سلام دمانتين فانس كحرين شاكر official ملك استو أدونكو كنوشين وهذه اللي أنا هاي فرحتكم ولاد أنت برنامج كهرتو جوده أقلن ما كابتن كوين معلن جيكي معلن جيكي أدي هذا كون سلامي وحكم سلامة تيم شاكر official سو لنجهين بنت بالا رشا أمينو معاني جيلاني يا ذلك عبد القادر أبوكر يو قاسم شاكر اوفيشال محمد ادم يضمان تيم شاكر اوفيشال اول اوف ذم سودنتين ايو تيم الفقي نمعهيبي انفؤاد اي كل ضمان سودنين ايغنا ادي ادم سلام ايو ددك نوغو خيرن شاكر اوفيشال ادي ادم هسنتين مادام اد نغارسيسن مور ذن 100000 ان سبسكرايب كان وخدو دافي حتى 100000 ادي ادم ام هسنتين ان وحاواي لكن موقف كان انا ما هن بقول كن موقف كان وحاواي هل مليون marka hal milyan waxa way idin kale nagaarsiin do nagaarsiin karo in fadlan in hadda channel ku cusub tahay subscribe dhe video halkeen hadda jeclaatina please like saar insha Allah right maanta waxa ka soo fariistay in saddex waxyaalood waxa way maanta qadka kaga go'an Soomaaliya barnaamijyada soo diyaariyay waxa laga yaabaa inay soo daahan waqti la soo gelin doono lama ogo waqti internet ku soo noqon doono lama ogo marka upload lagu ma sameyn karo studio xamar hadu hawa 00 wa wax walba hawa dansiin in waxa laga soo gelina insha Allah in qaybta UK dalka ingiriiska okay in saddex qodob aan intaas soo fariisto marka tan koowaad waxa ahayd in internet kintu dansiin yahay oo barnaamijyadan ay soo taahay doonaan tan labaad waxa waaye alxamdulillah rabbil alamin horta ingiriisku waxa ka dhacday in wax walba furo bandow wixii la qaado laakin 2 meter distance ki hal heer isku jiraa wali waa jiraan iyo in dukaankana marka galaysid waxa waa mask inay xirtid waa ku qasban tahay hada mask xirnaan waxa waa ganaaxi waxa la sheegay marka halis ilaaliyo laakin alxamdulillah waxa waa farxad weyn waaye sababtoo ah dukaamada yani hada waltay kara waligaa soo adeegay kara dharkii ciidii wixii wala soo gadan kara aniga saako waa baxay ma sha Allah ilmeego soo adeegtay dharkii ciidii wixii aniga xitaa laabteed wixii soo habeeyay ma fahmino marka waxa waa waxyaalo oo simple ah waaye oo aad basiit u ah shay yar waaye dukaamada la furay waxa waana farxad dukaamada horta waligooda furnaan jireen marka wax taasna farxad qofii farxad gelin jirta ma jirin yani saraaxada waxa waa dukaanka waa furnay so what dukaanka waa furnay waa tagaa alaabta laga soo gadanayaa that's it marka laakin haddu waxa waa waxa farxad u tahay because billowing badan ee dukaanka xirnaayeen dukaamada xirnaayeen marka halkii mar la furay waxa waa qofka dadka waa dareen kartaa marka waxa waa shucuurta gelis marka alxamdulillah rabbil alamin and tan saddexaad waxa waaye tan saddexaad horta maxay ahayd okay qodobka saddexaad waxa waaye TikTok aan furtay marka barnaamijkan TikTok la dhahay aan suubsaday intaana suubsanin ka hor waxaan kala tashaday asxaabta oo igu jirta social media waxaan dhahay asxaabey TikTok aan rabo inaan furto maxay igula talinaysiin marka dad wara ayay soo dhiibteen dadna waxay dhaheen baalkaas iska dhaaf ha gelin dadna waxay dhaheen maxamedow sida dancing-ka loo dheelo ma taqaanaa aniga kale waxaan u soo galay inaan maartay madadaalis iyo maartay kaftan iyo shacataro iyo maartay dadkana ka khusuusiyo insha Allah TikTok igana waa ka saadii maartay please mesh halaga fiiriyo and please yaan la iloobin channel-ka Sheekayar official hala saaro subscribe like tan yaan laga bakhiilin maadaama uu internet ka dansan yahay waxa waa barnaamijyo saani ugu sheegna waa barnaamijyo soo daahayaan ama waxa waa waqti soo gelin doona lama ogo and marka insha Allah marka idinkii dhah ku haya hadal badan ahaan ma buuxo marka inta dib u kulmi doono waxa aad leenahay sidaas iyo nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Thank you.